ugu dalaynaa fiidiyowasha aan duubayno in aan dhalinyarada islaaw isku soo celino isku keenno isdhexgalka inay dhalinyarada isbartaan inay soomaalida kaleeto ikuno london oo kaleeto mar walba waxa waaye qaar maaaluda kujiro qaar ay iyo qaar xabsiyada galo ama ku xirna islaaw dhalinyarada joogto inaan isku xirno isdhexgalka aan sameyno hadda waxa arkaynaa dhalinyaradii soo badanay aan maalinka ku aan bilaabayna aada ayay dhalinyaradu u yaraayeen laakiin hadirtaan way soo bateen maanta ku ciyaarayna waxaan filaa almost 30 waxaan rabnaa inaan kasii badino oo more teams aan sameyno marka insha allah waxaan rabnaa inaan ka dhigno team adag oo fiican oo quality leh inaan halkan ka soo baxo marka kabacdina waxaan rabnaa inaan tournamentyada aan ka qayb galno lagu ciyaaraa gobollada waddankan sida london iyo gobollada kaleeto marka islaaw rabnaa inaan ka soo saarno dhalinyaro physically health ah iyo mentally labadaba health ka ah aygan jeclaado magaca soomaali ku ciyaaro soomaali qabiidan meel walba ka imaadaan inay isdhex galaan walaalo noqdaan hadhowd markii magaalada isku arkaan isisalaamaan saaxiibo sida ay ku noqdaan aysan hadhowda cadow isku noqon marka islaa waxaa degan community fiican jecelnahay marka inaan isku duubnaano oo aan hadduu ilaah yiraahdo tiim fiican halka aan ku samaysano activities kaleetana ciyaalka aan u samayno marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta islaaw inay markii kubadda dhalinyarada ciyaaraan inay soo wadaan keenaan halkan kuwa yaryarka waa different ages waaye marka kuwa yaryarkan gooniin loo tababaro hadba levelkooda marka waxaan rajaynaynaa coachajkeena sida iskandar iyo macal axmedey labadaba inay iyo kuwa kale toobada sida khaalid inay nagu soo biiraan qayb ka noqdaan marka sidaas ku arkaanaysa ku rajaweyna inaan ka galno tournamentiga soo socda sanadkan maa sanad ku xiga sweden tournamentiga lagu cayaaro waxaa la leeyahay hadda teamka islaaw especially dhalinyarada aad u yaryar waa dhalinyaro awooda inay la ciyaaraan tiimam horay usoo jiray 20 ilaa 10 sano ma iska celin karo tiim adag inay siin yihiin marka maxaa leedahay hadalkaas shaqay ku xiran tahay haddii shaqada la badiyo oo la weyneeyo oo dadkuaaaubadan isku keeno waa la gaari karaa heerka already bilowday hadda tahay waxaa qabaa within 1 year maximum 2 year in ay noqon doonaan youth aad devolf u ah kubadda xagga dhisan discipline physical iyo technical ah skillkoodana dhammaystiriyan in laga soo saaro slaw dabcan of course dhalinyaro aad firfircoon aad u fiican baa tiimkan ku jira qaarkood ay premier league teams ay usoo ciyaareen youthkooda marka halkan there is potentialmarka dabcan dhalinyaro fiicanba ka soo bixi karaan oo tiimamka maaragtay maxay kula tahay coaches ma haysanaa oo islaaw degan oo dhalinyarada gacanta qabto tababar fiican siin karo ama soo xulin karo tiim loo baahan yahay ama ka qaybgeli karo tournament bismillah raxmaan raxiim waa su-aal fiican ku kar tahay waxaan ogolnay ninka bil dhalinyarada tiimkooda hadda soo oranaya coach insha allah coach waa faysal sululi marka halkan waxaan ka qayb qaadanaynaa group sport ah insha allah oo dhalinyaro soomaali oo waxaan qoraxda samarka rabnay inaan isku kulayno marka soo dhawaada ninkii eridaan islaaw degan soo dhawaada marka waxaa la aaminsan yahay in islaaw tiim ku filan oo la ciyaaro magaalooyinkaas kaleeto oo kasoo baxay marka taa fikirkaas ma qabtaa adigana insha allah haa rag badan oo laxiibina joogo insha allah haddii aan soo dhoweyno waxaan u malaynaa inaan isleedahay tournamentyada oo waddamada qaarkood ama gobollada dalka UK inaan ka qayb geli karno mukula tahay qof laacib ah ama dad u qalma inay kasoo bixi karaan oo ciyaara qaranka soomaaliya ya macquul ha waxuu macquul insha allah waa dadka doorana ay ku xiran tahay laakiin rag waa jooga insha allah dadaalka ma u malaynaysaa in lahaayo insha allah waa ku tala jirnaa oo ujeedaan hadda inaan qalab sporti aan meesha ku hayno oo hadda qabqaabin insha allah oo dhalinyarta aan tareen fiican siino insha allah waa rajaynaynaa inay ka qaybqaato.
عبدالعزيز وكان أنا لجوا مانتا وحوا لاعب إسلام عبدالعزيز سوى ركتام إن بنير إسلام لقاها ساسو كواس أولا روا إن مارتي تورنمنت أكاقب قلنا غدون بلن سيد سويدن أما يوروب تكلاتو إلا أفريكا إن أكسو بحان يرف قرن كسومالي وكياتو سوى ركتام إن شاء الله next year إن شاء الله تونا من آخر بينا ونيك بيتنا إن شاء الله كلنا يرسى بحدو صباحا إن شاء الله يرسى. هذا good organization هذا هلم عيال مالتي أديريت ليسو ده في عمل صار قدو إسكو أديسو كلتا هي هنا مالتي تيم أدي أدوليسن وكسو بحدا إن شاء الله جينا إن شاء الله حتى step code عن خلنا وحاسو استا ما خوفنا كلا ونو بيدي سفعا حتى يروي وكنا إلا بسعادة عيالنا سفعا وقلبينا إن شاء الله في توقتنا إن شاء الله هذا قول الله صار قدنا بلسا نوصل سعودو أنا محمد أودجن سلاو محمد سي علي الله أني كان محمد سي أرك تاع تيمك والله رجينا إنه كسب ده سلاو كسب عشان حاطو جينا عيار بدن التورمنت أصلنا وكلتا هاي إن أنسك على كرنا تيم بدن أكل سن لندن يو قبل هذا يوكي أنا هاتي and current tournament ee Somali ee loo qabtay Sweden iyo wadamada kale ee Europe in ma ka qad gali karaan tan islaaw dhisan hadii la helo ay rajada illa in si amal ay kula tahay in qaada kartaa loo gaar karo tan adag oo islaaw dhisan la helo asla yahay hadii sida hada uu qabiyay maalin ila joogo laacibinta islaaw ninka ugu laacibsan rajaynayna inuu qaranka u ciyaaro Soomaalida tim adag laga aasaasi doono islaaw marka ninkan wax rajaynayna numberka number 10 inaa xirnaa ayaa rajaynayna ninkan maadaama dhax ila 4 meel uu ka ciyaaro Yunus maxaa islaaw islaaw tim fiican ma laga helaa waxa la joognaa Cabdinuur oo maaragtay ku soo koray Holland ay soo Netherlands Cabdinuur hadda waxa degan tahay islaaw maxaa aragtaa tim islaaw inuu noqdo يا رب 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 يا halkaan waxa la taagan Abbas oo ka mid ah dhalinyarada Islaaw Abbas waxa la rabaa inaan aasaasno team adag oo ka dhismo magaalada Islaaw teamkaasna waxa rajaynaynaa inuu ka qayb qaato tournamentiyo badan oo ka dhaca meel walba sida maareeyta London tournamentiga oo Ramadaan kale gaaro ama ku Sweden ama Holland hirdo kale to marka ma xisaa waragtaa muqulada team adag inuu ka soo bixi karo halkaan سفيان.